waxaan maanta halkan ugu hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kulan maanta ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaasoo ah heshiisiin ay dowladda Turkiga ka dhex wado Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada looga hadlay oo ah saddex qodob. Qodobka koowaad waa ka noqosho Memorandum of Understanding ee Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen bishii January ee 2024 sanadkan hadda ku jirno. Qodobka labaad waa qodob wada ganacsi oo runtii heshiis wada ganacsi oo runtii waa tiila lahaa. Dekada Soomaaliya waxa waaye habkii Tanzania ama ay Suudaan ay dekadaha ku yeesheen. Qodob noocaasna waa laga hadlayaa. Qodobka saddexaadna waa ADMIS iyo doorka ay runtii waxa waaye ku leedahay Itoobiya bixitaankaas. Arrimahaas ayaa laga hadlayaa saddexdaas qodob. Marka waxaa su-aasha isweydiin leh, marka qodobka koowaad ee laga hadlaa ee Memorandum of Understanding ee Itoobiya iyo waxa waaye Soomaaliland wada galeen, marka inta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay inta wada fariistaan ay arrimahaas ka wada hadlaan, waa nishaarkaagi ku dhagay ee waxa waaye mataqaana anaa iskale kuugu yiri ishaarka adiga kuugu jiray. Waa aragnay Itoobiya dowladdii Kenya inay waxa waaye heshiis runtii waxa waaye noocaas oo kale intay waxa waaye dood nala gashay maxkamada iyo meel walba aan isla gaarnay in waxa waaye 25% waxa waaye baddeeni loo xukmiyey. Marka waxa waaye isqabsi mar hadduu yimaado waxaa imaanaya heshiis ama dhiil baa imaanaya. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi in aad iyo aad looga fiirsado. Markii waxa waaye maanta waxaagay lagugu dhago lagugula dhago oo lagu yidhaahdo waxba aan mataqaanaa wada ka wada hadlaynaa. Marka waxa laga hadlaayo waa dekadaadii iyo dalkaagii iyo waxa waaye xeebahaagii iyo dhulkaagi waxa laga wada hadlaayo. Ma ahan mataqaanaa dhulkii Soomaali Galbeed iyo dhul Itoobiya ee leedahay waxa laga wada hadlaayo ma ahan. Marka wuxuu u baahan yahay dad qubara ah ee runtii waxa waaye si weyn arrintan ugu fiirsada. Marka taas intaas ay nagu baxay wixii kusoo kordha waa ka wada hadli doonaa. Qodobka labaad waxa ay tahay in iyadana uu dhowaan ka furmi doono shir ay runtii dowladda Soomaaliya iyo shabaab lagu heshiisiinayo kaasoo ka dhici doona dalka Qatar. Marka isagana kama hordhaceyno. Marka qodobadaas wixii kasoo korana waa idin soo socodsiin doonaa, laakiinse waxaa horta runtii waxa waaye laftirkeeda farxad ah. Mar haddii la yidhahdo waxaa la heshiisiinayaa Soomaaliya iyo shabaab, laftirkeeda waa laba Soomaali ah nomaare wad waxay ahaadaan. Haddii maanta dadka ajnabiga ah ee shabaab ku dhex jira ama alqaacidada gadaal ku xoojinaysa meesha ay ka baxaan ay Soomaalida wada fariistaan, kan dhimanaya waa Soomaali, kan wax dilaya ama kan la dilaya labadaba waa Soomaali. Marka inay heshiiyaan heshiis arrintan lagu dhameeyo waxaan muddo 15 sano 16 sano ayay soo socotaa. Marka in heshiis lagu wada dhameeyo waa wax runtii waxa waaye dow ah. Marka waa soo dhaweynaynaa laftirkeeda. Marka qodobkan kale hadda waxa waaye aan ku bilaabayna ee Ankara ka socdana waa arkaynaa meeshuu ku dhamaaday. Saddexdii qodob waa la hordhigay waxa waaye Itoobiya. Arrimaha kale iyagana soo bandhigi doona ma naqan, laakiin dowladda waxay soo hordhigtay ayaan maqalnay in waxa waaye arrintii Memorandum of Understanding ay ka noqdaan iyo arrimo ganacsi in laga hadlo oo ah runtii waxa waaye sida ay u doonayaan xeebaha oo arrintaas laga wada hadli karo furan, iyo waxa waaye doorka Itoobiya ay ku leedahay ADMIS bixitaankooda. Hadday baxaan maxaa meeshii waxa waaye mataqaanaa Itoobiya waxa waaye u yaala, haddii waxa waaye ciidamadooda meeshii waxa waaye ADMIS u jooga ay baxaan, ciidamadan kale iska soo galaysiin sharci darrada. Marka waxay kusoo kordha waa ka wada hadli doonaa